kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka universal oo hadahan oo kale aad ka daawataan istuudiyaha telefishinka ee magaalada muqdisho. barnaamijka caawa anigu cali baashi ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada aanu kusoo qaadan doono. waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxay kusoo bandhigtay qorshe ay doonayso in lagu dhiso wadooyinka iyo buundooyinka dalka xilli wasiirka wasaaraddaas uu maanta ka dhawaajiyey in dowladda soomaaliya ay qorsheynayso in dekad caalamiya oo ganacsiga afrika la wadaagta laga hirgeliyo waddanka saddexda sane ee soo socota. sidoo kale barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka iyo xuquulinsaanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegtay in ay waqti badan iyo dadaalba ku bixi doonto sidii qoondada ama tirada haweenka ee golayaasha dowladda ee siyaasadda dalka ay ku yeelan lahaayeen loo hubin lahaa sanadkan 2016. barnaamijka waxaa soo saaray calinow salaad guuleed ayaa dhanka farsamada kaamirooyinka ka caawin doona. aanu ku bilowno wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ah ee soomaaliya maanta waxa ay magaalada muqdisho kusoo bandhigtay qorshaha iyo sharciga ay doonayso inay u cuskato dhismaha wadooyinka iyo buundooyin dalka ka shaqeeya oo isu saamaxa in dadka ay ka faa'iidaystaan dhaqaale ahaana waddanka wax badan kusoo kordhisa. waxaa shir ay ku qabatay magaalada muqdisho oo socon doona saddex isho ka qaybgalaya maamul goboleedyada dalka ka jira gaar ahaana wasiirada wasaaraddaas howlaha guud u matalaya. waxaa ka mid ahaa xubnihii shirkaas ka qayb galay ee aragtidooda ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee maamulka jubbaland yuusuf cabdi aadan. aada iyo aada baan maaragtay ugu mahadcelinayaa wasaaradda howlaha guud kulankani ay qabatay sida qiimaha badan ay maaragtay nooga soo martigelisay. wasaaradda howlaha guud waa wasaarad sida aan wada ognahayba qiimo badan. wasaaradaha jira waa wasaaradaha hadda markii wasaarad laga hadlayo horta qiimiyan wasaaradda howlaha guud waa bilicda waddanka iyo dal marka la yidhaahdo wixii kor u qaadi lahaa bilicdiisa. dal wuxuu dal noqon karaa marka uu dhisan yahay, dhismuhu marka iskama yimaado. wasaaradda howlaha guud ayaa maaragtay ilaahay idinkii u xil saaran wixii dhismo ah iyo bilicayn ah. marka annaga jubbaland state waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala wasaaraddayada inay tayada iyo dhismaha ay kor u qaado lana shaqayso wasaaradda federaalka ah. si dhow ayaan xiriir u leenahay, si dhow ayay maaragtay shirar kasta oo dhaca naga soo qayb gelisaa, noogu martigelisaa. wasiirka aad iyo aad buu isugu xiraa jubbaland state iyo dowladda federaalka ah howlaha guud. wasaaradda howlaha guud sidaan ognahay waa wasaarad dhibaato fara badan ku dhacday, inkastoo dalkao dhanba uu burburka ku dhacay, haddana wasaaraddani waa wasaarad qadiimi ah sida horeyba loo sheegay. wasaaraddani waxay mudan tahay dhammaan wasaaradaha kaloo dhanba inay garab siiyaan, il gaara ku fiiriyaan wasaaraddani. sababta wasaarad maba jiraysaba haddaysan howlaha guud jirin ma jirayso. sababta howlaha guud waa middii aas-aaskii wasaaradda kale ay fariisan lahayd ka shaqaynaysay. marka haddaysan howlaha guud jirin, wasaarad kale meelay fariisatay inay jirta maba ilaahanba. wasiirka howlaha guud ee maamulka jubbaland ee heer federaal oo ka qayb gelaya shirkii maanta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ay ka furtay magaalada muqdisho, haddaba wasiiro kale maamulada gobollada dalka iyana ka jira ayaa shirkaas qayb ka ahaa. goorna waxaan arrimahaas wax badan ka weydiin doonaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka ee soomaaliya oo marti ku ah barnaamijka dabagalka wararka ee caawa, balse aanu wax yar ka daawanno xildhibaano ka tirsan baarlamanka
ayaa ka qayb galay shirkaas ee wasaaraddu qorshahaas ay doonayso in dib loogu hirgeliyo ama lagu dhiso wadooyinka iyo buundooyinka dalka. Waxaa ka mid ah xildhibaan shuuriye oo ka mid ah baarlamaanka dalka. Ka baarlamaan ahaanna arrintaas waan boorinaynaa, wasaaraddana runtii waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin qaabka wada shaqaynaya. Intaa kadib, wasaaraddan sida aad wada sheegteen waa wasaarad ballaaran waaye. Mudanayaal, waad ogtihiin dalkeenna saddex arrimood ayaa aas-aas u ah in la helo dalkeen inuu istaago oo uu ka baxo marxaladda maanta uu ku jiro. Waxaa kow ka ah nabadgelyada, laba waxaa ah cadaaladda, saddex waxaa ah dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Arrinta marka maanta ee wasaaraddan runtii iyadu ay macnaha mataqaana mas-uulka ka tahay waa lambarka ugu muhiimsan ee maanta dalkeenu u baahan yahay, oo ah in kaabayaal dhaqaale la dhiso, in shaqo la abuuro, in dalkii burburay dib loo dhiso. Runta arrintaas haddii ay dhacdo lagu guulaysto, waxaan qabaa waxyaabo fara badan oo ay nabadgelyadu kow ka tahay, oo faqrigu uu kow ka yahay, waxaas oo idil in laga bixi doono. Arrintaa marka arrin fudud ma aha, waa arrinta oo lagu baahi badan yahay maanta wasaaradda howlaha guud in la garab istaago, oo qorshoonkeedu ah in macnaha mataqaana la garab istaago oo lala shaqeeyo. Arrintan hadda aada maanta u fadhidaan oo ah wadooyinka, runtii waa waxa ugu muhiimsan, waa nolosha bini'aadamka waaye, waa dhaqaalaha bini'aadamka waaye, waa qof macnaha mataqaan runtii dhintay iyo qof nool la mid ma aha, meel wadale iyo meel aan wada lahayn waxa weye isku mid ma aha, qof dhintay iyo qof aan noolayn. Haddii maanta macnaha mataqaan hal wado la dhiso, waxa weye intaas oo kun oo qof ayaa noolaanaysa, oo nooc walba ku noolaanay, oo bac ganacsi haday noqoto, hadday marid noqoto, hadday nabadgelyo noqoto. Marka waxa weeye arrintan hadda aad u fadhidaan nolol waay, waa qof aad noolanaysaan waay, waa dalkii oo aad noolanaysaan. Arrintaa marka waxaan jeclaan lahaa in bilowga maanta ah ee la bilaabay in laga mara dhaliyo, la sii wado, wasaaraddii iyo wasaaradaha kalena ay sidanoo kale ay mar walba wax u wadaagaan. Runtii arrintan waa arrin aan maanta aada ugu faraxsanahay. Intaa kadib, anigu wasaaraddan runtii si gooni ii taabanaysa maadaama aan shaqaalaheedii ka mid noqday, waxaan ogahay duruufaha ku soo shaqaysay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan si cad oga ammaano wasiirka runtii muddada kobaneed uu wasaaradda joogay, meesha uu gaarsiiyey, hadday noqoto oo wasaaraddii inay maanta ay degan tahay meel ay leedahay. Annagu markaan joognay oo wasiir ku-xigeenka aan ahaa, wasaarad kale aan marti u ahayn, culaysyaa iska jiray, laakiin maanta hadday salki ay fariisatay runtii taasaa marka macnaha mataqaan runtii aan ku ammaanaya wasiirka iyo agaasimiyaasha iyo wasaaradda mataqaan dhammaan qaybaheeda kala duwan. Haddaba intaas aanu ku dhaafno xildhibaan shuuriye iyo hadalkii uu maanta ka jeediyey shirkaas ay wasaaraddu furtay. Waxaa shirkaas garwadeen ka ahaa oo furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, injineer Saalax Sheekh Cusmaan Muuse. Injineer Saalax, iminka ayuu istuudiyaha televishinka Universal ee Muqdisho nagula sugan yahay, isagoo ka qayb galaya barnaamijkan dabagalka wararka. Marka hore bal waxaad naga siisaa xog badan shirkii maantay, muhiimadiisii iyo waxa uu ku saabsanaa. bismillahi rahmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhegeystayaasha oo idil Soomaaliya meel kasta adduunka ay ka joogaanba. Shirkan ujeeddiisa ugu weyn waxay ahayd inaan sameyno book ama manual road oo tusinaya qaabka loo dhisi karo wadooyinka iyo buundooyinka. Markaan aragnay yani in wada layska dhisaayo kadib ay burburiso, waxaan iskaashani aqoonyahanada Soomaaliyeed ayna gacan nagu siisay hay-adda ILO inaan sameyno labadan book oo tusinaysa qaabka loo dhisi karo wadooyinka, waayo waxaan doonaynaa wadooyin muddo badan jiro iyo buundooyin muddo badan jiro. Waayo maadaama aad meesha hanti gelinayso, waa inay ahadeen wax ku haray. Taasi aada baan ugu guulaysanay. Buuggan wuxuu socday lix bilood baan qoreynay, waxaana qoray aan ku faani karno waa aqoonyahan Soomaaliyeed baa qortay buuggan. Muhimadda kale uu leeyahy waxa weye, waxaa yimid wasiiradii maamul goboleedyada oo idil ee howlaha guud, aan istusaynay in
buuggan saddex beri u soconaa shirkaas aan aan turhambeeno ay qaataan aynu ku dhabaqan goboladoodii, waayo waxaan u baahannahay annagu wax wanaagsan inaan samayno. Howlaha guud waxa weeye waa bilic, waa inaan magaalooyinka aan qurxina, waa inaan jidadka aan qurxina, waayo jidadka waxay iyihiin halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliyeed. Waay maanta jidadka Soomaaliya way burbursan yihiin, dekadihii waxa weeye sidii oo kale dayactir ay u baahan yihiin. Qorshaha wasaaradda waxa weeye in jidad wanaagsan ay dhisto, kuwad la yaacna in la dayactiro qaab waafaqsan qaab dhismeedka loogu talagalay jidadka loo dhisayo. Waa tahay wasiir, waxaan rabaa marka ugu horeysa, dabcan wasaaraddan howl badan ayaa u taala waajibaadkeeda marka la fiiriyo, shaqooyinka ugu muhiimsan dalka ayaa runtii laydinka sugayaa inaad qabataan idiinna qoran. Muhiimadda aad ku doorateen waxyaabaha hadda aad muhiimadda koowaad u siiseen dhismaha wadooyinka iyo buundooyinka, iyadoo laga yaabo in waxyaaba kaloo ka muhiimsan ay u baahan yihiin dib u dhistaan, maxay tahay? Wadooyinka waxa halbowlaha dhaqaalaha waay ka soo qata deer afgoy waxaa ka imaanaya badeecada ka imaanayso waxay qaadanaysa muddo dheer inay xamar ku timaado. Wixii laga xoolaha la rabo in la geekismaanyo mudday qaadanaysaa, laakiin jidad fiican markaan u sameyno dhaqaalaha waddankana wuu kubcayaa, shaqo badan way abuurmaysaa. Waxyaa sababta aan u sameyno buuggan waxa waay wax fiican aan sameyno oo waafaqsan sharciyadii jidadka loogu dhisi lahaa. Waa dhisitaanka jidadka, haddaad fiirisid dhululka kala duwanaashaha carada nafteeda, qaab dhismeedka jidka waa isbedelaya. Kuwa xamar laga dhisaa iyo kuwa dhowe laga dhisaa ismalaha. Technical, yani si farsamo ahaan ayaan u dejino buugan si loogu faa'iidaysto mustaqbalka soo socda in la sameeyo jidad wanaagsan, in la sameeyo iyo kuwa hadda jidadka halaysanna in dib loo dayactiro si wanaagsan in loo dayactiro. Dad badan laftirkoodu waxay isleeyihiin marka laga hadlayo dowladda iyo wasaaraddan laftirkeeda, xarumo badan oo dowladdu ay leedahay, dhul badan oo dowladdu ay leedahay ayaa u baahan dibudhis. Markaad fiirisaan laftirkeennu dhaqaale ahaan iyo waddanka waxa ay ka tari karaan buundooyinkan iyo wadooyinkan, maxaas leedahay dhaqaale ahaan hadda way kusoo kordhin karaan Soomaaliya? Wadooyinka dhaqaalay keenayaan, waayo haddii commercy oo furmo dhaqaale waa furmaya. Muhiimadda waxa weye dibudhiska markaad fiirisidna, yani Soomaaliya muddo soddon sano burbur socday, adi hal sano kuma dhisi kartid. Ummadda Soomaaliyeed ayada waa inay isku tashataa. Tusaale ahaan markaan usoo qaaday wasaaraddayda, aniga markaan imaanay wasaaradda waxay ku jirtay 300 wasaarad kale marti ku eed. Anigii shaqaalihii waan tashanay, agaasimiyaashii waan bilownay, shaqaale kasta hal bil mushaharkiisi ayuu ugu deeqay dhismaha wasaaradda. Shacabka Soomaaliyeed gacan bay nagu siiyeen, waxaan dayactirnay runtii hore wasaaradda howlaha gudan dayactirnay, halkaasoo saligno ah waxaan leenahay 52 waxaan leenahay oo qol ah. Markii hore waxaan deganay 3, waxay kuu sheegaysaa yani haddii annaga Soomaali ahaan isku tashanno waddanka waan dhisi karnaa. Dhismahan burburi la sheegaya markii hore iskaa waaqabsa lagu dhisi, haddana annaga dhismaha annaga iskaa waaqabsan ku dhisi karnaa. Ummadda Soomaaliga ummad wanaagsan, waddankeedana way dhisi kartaa. Waan aaminsanahay haddaan markaan ka maaragno fikradaha ah in la sugu shisheeye, ummadda horay u mari kartaa. Annagana waxaan u haynaa qorshe dheer oo 3 sano soconaya, oo ah National Development Blank oo wasaaradda oo blaninka keentay, ahna in 3 sano gudahoodii in waddooyin badan la dhiso, la dayactiro, in dekadii la dayactiro, in waddanka horay uu socda maalin walba kiskis ayaa wax loo sameynayaa. Waa gartay hadda buuggan aad soo saarteen waxa uu ka turjumayaa oo keliya waxay tahay sidii wadooyinkaas loo dhisi lahaa habkan casriga ah, iyo noocyada iyo deegaanada siday u kala duwan yihiin, iyo sida wadooyin kala duwan looga dhisi karo. Dabcan qorshe kasta marka la sameynayo waxaa jirta baahi, baahidaasna waxay u baahan tahay dhaqaale inay hesho.
yaa idinka caawinaya oo aad isleedihiin inaad arintan samaysaan ama aad ku guulaysataan waad u diyaariseen? maadaama aan sameyna sharcigii warshaha dhaqaalahana qeyb ka mida waa jirtaa, hadba sida ay u kala badan yihiin, sida ay u kala muhiimsan yihiin ayaan u kala horumarsinaynaa. halbowlayaasha dhaqaalaha kasoo qad jidadka xamar ku wareegsan, xamar ilaa afgooy, xamar ilaa marka, xamar ilaa jowhar, halbowlihii dhaqaalaha soomaaliyeed waa in ihtimaam gooni la siiya si dhaqaalaha soomaaliya uu soo koco. tan kale waxa weeye jidadka waaweynna qorshaha waa saddex sana gudahoodii waxaan ku tala jirnaa inta brogaraamka inta muhiimsan in la dhameeyo, ana jidadka ka baxa halkan ilaa Kismaayo, halkan ilaa Garoow, yani waxa laal wixiiba muhiimsan oo dhaqaalaha ummadda soo kabaaya inaan priority aan siino, wixii kalena si tartiib tartiib aan u sameyno. magaalada Muqdisho markaan hadda ka hadlayno kaleto iyo waqtiga hadda ay joogto, wax badan ayaa isbedelay. dabcan dhul aan magaalo ahayn ayaa hadda dhismayaal badan iyo dad badan ay ku nool yihiin. dhulkaas weli waxaa laga yaabaa inuusan u qaabaysnayn ama aan loo dhisin habkii magaalaynta ee wasaaraddan iyo meelo kaleba ay waajibka u lahaayeen inay mariyaan. arrintaas wasaaradda maxaa u qorshaysaa? horta wasaaradda waa qeybta urbanistika ayada u qaabilsan. dhismaha qaladaad badanaa yaa la sameeyey oo dhisme qof kasta meeshu hore u dhistay, taasoo keenaysa in ay noqoto yani bilicdii xamar inay hallowdo. waxaan isku dayaynaa qeybtii qaldantay in la saxo, kuwa hadda imaan doonana lagu daro qorshaha magaalaynta ama qorshaha magaalaynta ee qorshaha qurxinta magaalada in lagu daro, ana in loo sameeyo balaynkii, in loo sameeyo jididkii, in loo sameeyo isbitaaladii. qorshaha wasaaradda waxaa noogu jira inaan abuurno magaalooyin cusub, waayo haddaad fiirisid shacabka soomaaliyeed, shacab kasta, shaqsi kasta waa xaq u leeyahay inuu guri oo ku noolaad inuu helo iyo xaq u leeyahay. dowladda qorshaheedan waxa waaye inay himiladaas ay gaarto. qaxooti badanaa jira waddanka gudihiisa ku jiro, kuwa badanaa jiro dibadda jiro, waddamada dariska jiraan. intaas waxaan u wadnaa qorshe dadka lagu deegaameynaya wadnaa. dhulka soomaaliya waa weyn yahay, laakiin waxay u baahantay keliya in maskax degan iyo in la abuuro baleen. baleenka hadda la abuurano wax walba waa suuragalayn, waxaan suuragalayn male, waayo waxaweye waddanka markii hore manaka iskaa qabsa qulisna soomaaliya hadday iskaan qabsatana himilada aan leenahay iyo rajada aan leenahay waa hirgelaysa insha allah. wasaaraddan shaqooyinka ay qabanayso oo xagga howlaha guud waxaa qaban jiray ama ka hooseqeyn jiray shirkado badan, hadday ahaan lahayn kuwa wadooyinka dhisa, kuwa dhismayaasha kala dhisa, iyo kuwa ka shaqeeya dhanka dhaqaal abuurka, shirkadahaas hadda ma dhisna. maxaad ayay ugu tala gasheen laftirkoodii sidee rabtaan inaad u samaysaan? anagu shirkadaha dhan waan u sheegnay inay isdiiwaangeliyaan, waan u sheegnay sharciyada wasaaradda inay jiraan nooc walba inay yimaadaan, waan u sheegnay shirkad kasta naqshad sameynaysa inay wasaaradda inay timaado ay u sheegto waxay sameynayso. suuragal maaha qof kasta habeenkii inuu riyoodo shan dhabab guri inuu dhisto, suuragal maaha. waa in la weydiiyaa meeshaas ma ku habboontahay ama ku habboona. waddanka nidaam baa ka jiro, waynaan ilaalinaa quruxda iyo haybadda magaalooyinkiina waynaan ilaalinaa. waan u sheegnay haddii wixii ka dambeeyaan ma jirayso shirkad iska riyoonayso keligeeda inay jid samayso. waxaan dhisoynaa, aan xoojinaynaa wakaalada hindisa, wakaalada highwayga yan samey yan wadna inaan sameyno. dhaqaalihiina waa loo hayaa, ayagan dhowaan waa la magacaawa, yani in dib loo dayactiro, shaqaale badan loo qoro ayaan ku tala jirnaa. wasaaradda howlaha guud waxay ku tala jirtaa afar hay-adood waaweyn inaad samayso: hay-adda saxminta, yani kadaastar, hay-adda saxminta iyo diiwaangelinta. waa dhulka soomaaliyeed waa dhul weyn, dhulkan waa in la qeybiyaa, qeyb daaqa waa in loo ogolaadaa, qeyb dhismaha waa in la siiyaa, qeyb beeraha waa in la siiyaa. haddaad fiirisid soomaaliya, xayawaankii dhan way barakaceen sabab deegaankii ay ku noola lahayn iyo la barakaceeyay. in wasaaradda qorsheheed waxa dhulka soomaaliyeed inay qeybiso qeyb kastaba wixii loogu talagalay in loo qabto, waxaa kadaastara la yihahdaa waa la magacaawaya. highwayga jididkan ayagana waa wadnaa,
qorshe waalahay waana dhisayaa NDC wala soo noolaynaya yani wasaaraddu way sara kacday waay maxaddana waxay iska leh madaxda qaranka oo nagula talisay in wax la sameeyo oo ummaddan u danaa dhismayaasha magaalada hadda muqdisho aanu joogno wax badan ayaa iska bedelay hadday ahaan lahayd xagga naqshadaha la dhiso waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar in looga dayanayo naqshadaha ama laga keenay adinka ka wasaarad ahaana dabcan marka laga hadlayo dhismaha magaalada iyo disaynada ama naqshadaha la adeegsanayo door ayaad ku lahaydeen dad ganacsata ah ayaad afka ku dhufatay iyo shirkado ayagu keena naqshadahaas waddanka ka dhisa so ayaga laftirkoodu ma qaban howl muhiim ah oo wasaaraddu ay ka gaabisay inay qabato saan ku sheegay waddanka waxaa burbur ku socday 25 sano dowladdana go-aankeeda waxaa waay in lasoo celiyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharciyadii wasaaradii way jiraan wasaarad kasta waajibaad bay leedahay waan u sheegnay haddii ibi ka dambeeya inaysan jirin shirkad walba inay sameysato qorshe ay leedahay ama dhul inay goosato inay dhisato ama daara meel ku habboon ay ka taagto waan u sheegnay maadaama ay dowladdii jirto shirkada waxay ku qasban yihiin inay wasaaradda howlaha guud ay yimaadaan ay weydiiyaan talo waxaan u jood khubro waaweyn u sheegaysa qaabkii wax loo dhisaay u sheegaysa sharciyadii maadaama waxaan ogahay dowladda shacabka soomaaliyeed inay shacfiin ay yihiin shirkadan inay fiican yihiin maadaama sharciyadii loo sameeyey heekeladii loo dhisay inay kusoo hirmaayeen almeen taasna waxay fududaanaysaa yani wanaagga iyo wada shaqaynta qorshe ayaa jira dowladdu ay rabto in xagga horumarinta laga sameeyo ee hadda waad ka dhawaajisay 3 sano qaadanaya dabcan wasaarado kale ayaa qorshahaas idinla wadaaga laakiin adinku ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guriyeynta doorka aad rabtaan aad ku yeelataan muxuu yahay waa kaabayaasha dhaqaalaha ana waxaan ku leenahay dhismaha wadooyinka garoomada diyaaradaha dekadaha iyo dhismaha dowladda inaan sameeyo inaga aadan taas waxay keenaysaa in shaqo badan ay dhashaan yani wasaaradda howlaha guud waxay ka mid tahay wasaaradda oo ugu shaqo abuuris badan haddaa nira masjidaan dhisaynaa intaas qofa shaqo ka helayso waagii hore dowladdii hore wasaaradda howlaha guud keligeed waxaa ka shaqayn jiray 1300 shaqaalay lahayd wasaarad yar maahan waxaan rabnaa inaan gaarsiino tayadaas ama inaan ka badino yaan doonaynaa waxaan xiriir dhow la leenay gobollada maamul goboleedyada oo xiriir dhow la leenay waxaan rabnaa ayaga nafta inaan xoojino wasaarada maamul goboleedka oo waa xoojinaynaa waay dhaqaalan u haynaa aan ku xoojino aan ku dacitino xarumahoodii aan shaqaala ugu qorna intaan joogi halkan sano ibar howl isbedel weyn ayaan ku sameynay yani wasaaradda howlaha guud ma haddana waxa iska leh shaqaalaha wasaaradda agaasimayaashooda yani si aaday ila shaqeeyaan waynu ku maxsan yahay dadka soomaaliyeed waxay hadda adugu aada sheegtay markhaatina aada hadda ka tahay inay rabaan inay wax dhistaan laakiin ay la yihiin ciddii inta hor socota sida ay wax u rabaan wax u furin lahayd waxaa ka mid a wadooyin aad aragtay in magaalada muqdisho laga dhisay oo dadka shacabka ay dhisteen oo jeebkooda ay ku tabarruceen in wadooyinkaas la dhiso adinku hadda baahidaas dadku ay qabaan markaad fiirisaan inaad ka jawaabtaan oo aad ka faa'iidaysataan oo aad hawsha dalka aada u xil saarantihin laftirkeedii aada wax uga qabataan diyaar ma u tihiin maxaase aada ugu tala gasheen wadooyinkaas horta tusaale wasaaradda howladagua ka mid ah shacabka noo dhisay marwada koowaad koo waxaa noo deeqday 100 kiish oo shamiinta ah qof soomaaliya xamar joogo aan waxna siina male yani wasaaraddaas dhisitaankeedii shisheeye shaqa kuma laha dad soomaaliyeed baa dhistay annagu diyaar waxaan u nahay inaan hor u kaano shacabkeenni shacabkeenni waan ogsay inay baaryaal yihiin wax walbana waa dhisan karnaa uma baahna in aan dad shisheeye wax ka sugno waa tahay aada baa u mahadsan tahay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waxaan filaa in aada rabto inaad wax yar raacsiiso yani waxa anaga aan doonayn waxa waaye waxaan in dekadda ugu weyn africa inaan ka dhisan soomaaliya
taasoo quudin doonta east africa oo idil ulajeeda aan ka leena waxa waaye in shaqo badan la abuuro in bilicda iyo karaamada soomaaliya in la soo celiyo waayo maraakiibta 700 waxay marta badda soomaaliya halkaad rabtaan aan ka dhisaanta ka daas meelihii ay khubarada soomaaliyeed ay islagartaan waa tahay aad baa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta dowladda federaalk ee soomaaliya injineer saalax sheekh cusmaan muuse ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka nagala qayb galay wasaaradda haweenka iyo xuquulisaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulan ay la yeelatay haweenka dalka ay ka sheegtay in ay waqti badan iyo dadaalba ku bixi doonto sidii loo xaqiijin lahaa in tirada haweenku ay ku yeelanayaan golayaasha dalka ama maamulka siyaasadeed ee waddanku uu yeelanayo ay noqdaan kuwa 30% sidii loo qorsheeyay inay u dhacdo haddaba guddi ay hormud u tahay wasiirka wasaaraddaas ayaa dhowaan waxa uu kormeeray gobollada dalka oo uu kula kulmayey madaxda iyo weliba waxgaradka deegaanadaas ku sugan shirkii maantay waxaa ka hadlay haween kala duwan oo mas-uuliyado kala duwan haya waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka batuulo sheekh axmed dadkii aanu fariisanay waxaa lagu xamaasad badiya haweenka soomaaliyeed waxay muujiyeen isay waxay muujiyeen wadaninimo waxay muujiyeen kalgacalka ay u qabaan in soomaaliya isbeddel uu ka dhaco doorashada soo socota ee 16-ka isla markaana gabdhuhu ay qaataan kuraasta ay xaqa u leeyihiin si loo furo isbaarooyinka dalka soomaaliya dhex yaala waxaa furi kale oo keliya waa gabdhaha soomaaliya sidaa darteed waxaan kasoo maaragtay kala soo baxnay xidmad runtii ku saabsan cidda waryaa hortaagan in gabdhaha ugu yaraan 30% ay ka qayb galaan siyaasadda ama baarlamaanka sare ama kanoose ay ka qayb galaan yaa kasoo horjeeda runta marka aydin sheego kulamo badan oo aan samaynay waxaan weyna cid kasoo horjeeda cid kasoo horjeeda in gabdhaha wax loo qabto ma aynan arkin laakiin ma cadda haddana wadiiqadii iyo qaabkii lagu xaqiijin lahaa 30% askar daalkiisa ah waxaan ku hadalnay sanadkii 2012 waxaan soo gaarnay ilaa 40% kadib oo soomaaliya dowladda ku meelgaarka ay ka baxdo oo dowlad rasmi ay ka taabanayso nolosha 7 mas-uulka ah ee noo fadhila sheekada waxay ku soo ururtay miiskaasay ku soo ururtay ururada qabiyad ma taagna ururada bulsha ma taagna xukuumad mataqaada kale ma taagna waxay taagan tahay oo aan aragnay oo aan soo tuujinay talada 7 ee geedisocodka la rabo inay isbeddelka doorashada gaarsiiyaan soomaaliya doorashada waa doorasho dadban waa consas iyo is-afgara iyo heshiis haddii marka loo baahan yahay ummadda soomaaliya horumar gaarto haddii loo baahan yahay cadaalad la helo haddii loo baahan yahay inuu soomaaliya dhibaatada haysato maanta ay ku jirto ay ka baxdo maxaa diidaaya in haweenku ay ka qayb galaan talada haweenku waa nabadoonayaad waa horumar waa wadajir waa kalgacal waa midnimo waa wadaninimo waa nafarayaal nafteeda waxay ka jecel yihiin dadka iyo dalka ka jecel yihiin sidaa darteed haweenkooda cadiyaan wax kastaa dhibaataa waxaa qoran kusoo ururtay miiska gogasha qaranka nolosha qaranka ayaa qoran kusoo ururtay waxay kusoo ururtay 7 mas-uulka ah ee madaxweynaha soomaaliya uga horeeyo oo madaxweynayaasha gobolada ku taqaana dowlad goboleedyada ay ku jiraan oo baarlamaanka iyo prime ministerkay ku jiraan ayaa sheekada kusoo ururtay sidaa darteed guddigu wuxuu kula soo laabtay walatashi shalay waxaan ku baxnay walatashi hadda waxaan kugu soo noqonay hadday aad tihiin gabdhihii soomaaliyeed ee u halgamaya muddada dheer sidii dalkan horumar ku gaari lahaa sidii dowladnimada soomaaliya loo xaqiijin lahaa isugu marka soomaaliyuhu noogyahay inaan ka tashanno sidee aan ku helnaa xaqiiqdeena waxaan soo gaarnay go-aan inaynu soo horbidno haddaynu ku raacdaan
waa qayb haddaad nu diintaan oo wax ka dadan keentaanna waa qayb kale. waxaan aragnay daraasada oo aan ku samaynay habraaca qabaalinka ay ku soo xiraan haweenka qabaalimada hore ee haweenki keenay hadda waxay ku joogaan shawaatiyo in haween soo noqdo. sababtuna waxay waayay gudoomiyaha haweenka waa ururka haweenka qaranka batuulo sheekh axmed gaballe ayay ahayd. sida aad daawanayseenna daawadayaal, haweenku waxay hadda aada uga fakarayaan sida ay u heli doonaan ama ay u heli karaan qoondada ama tirada ay ku leeyihiin golayaasha dowladda ee dalka, kaasoo ah in 30% la helo. waxaana waxyaabaha ugu badan ee hadda ay aadka isku weydiinayaan shirkoodii maantana laga dhadhansan karay ka mid ahaa in aanay dhicin ama aan la yeelin sidii doorashadii 2012 ka dhacday dalka, ee haweenku ay qoondadii ay u lahaayeen qayb ahaan ay u heleen tiro kalena ay ku waayeen, si taas ay uga maarmaan ayaana shirkii maanta ka muuqatay inay doonayaan in hadda la xaqiijiyo tirada haweenka ee ay ku leeyihiin hanaanka siyaasadeed ee dalka, in ka hor doorashadana la ogaado isla markaana la xaqiijiyo oo laga xaqiijiyo ergooyinka iyo weliba beelaha kala duwan ee sida dadban kusoo dooran doona xildhibaanada waa 2 aqal ee dalku uu yeelanayo. sida laga dhadhansan karo warka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquulinsaaka dowladda federaalk ee Soomaaliya Marwasaare Cali waa Marwasaare Maxamed Cali Samatar. haddaadan ahayn gabar miiska fadhida baahideeda sheegtaa, sidaa unbaa ku dambeynaynaa inaan waxbarasho helin caruurteena inay ama haddii lugta aanan ka heli karin dariiqa gawaarida ay ku dilaan amaba shabaab ay isaga biiraan waakaas dalaqeeda ayagan maalin walba shanshan noo dilaan, anagana shanshan noo dilaan. micnaha ka dambeeya 30% inaan helno maxay tahay? maaha inaan kursi helno, waa inaan waddankan horumar u soo celinaa. hooyooyinkeen waxay ahaayeen kuwii xornimada raadiyey. xornimadii rag keliya ma keenin, gabdhana waa keeneen. kadib waa adna wixii dhacay. maanta siyaasadii iyo adduunkii waa isbedelay, dadkii waa kala fogaadeen. xanuunkii labaad aan soo arkay dadkii waa kala fogaadeen. waxaa idin leeyahay waxa waaye gaalkacyo laba ah ayaan soo aragnay, barmiilo yaalaan oo halkaan annagana halkaan aa u imaana ciidana gudbiya halkaana ciidan u gudbiya. gabdhaha waxaan rabaa inay barmiiladaas ka dhaqaajiyaan oo faarfa iyo mudeeyo id aan la tashanayna male. kobneelkiina wey wuxuu yidhi xaaskeeda iyo hooyadeed dharka kale deganta anna halkaanaa degana ma laba wadana ma waxaan ku faraxsannahaya. haddaba 30% inaan helno maxay tahay micnaha ka dambeeya? maaha kursi inaan raadinayno, midnimaan raadinaynaa inaa maaha inaan hunguri raadinayno, mustaqbal baan raadinaynaa, future ka soomaaliyada raadinaynaa insha allahu tacaala waa helinaa 30%. laakiin gabadha kursigaa ku fadhiisato qabiil uguma aysan fadhiisan, ha ogaato qaranninay ugu fadhiisato kursigana ayada ma keenin, annagaa keennay soomaaliya gabdhaha oo bilib ayaa isugu tagay oo keenay sidee doonta waa noqota. waagi hor dhig baa loo soo daadiyaa la yidhi sooma, annagana waa u daadinaynaa haddeer annagoo dhan isugu tagnay meel walba ayaa u tagnay oday walba gurigiisa inaan ugu tagno ayaan haddeer sii wadeena. wax kaloo idiin sheegaya, gobolkii aan tagnay salaadiintii ismadoodu waa aragnay, way inoo soo ballanqaadeen. ballanqaad ayay sameeyeen in gabdhihii gobolkooda koodadooda ay helayaan. marka gabdhaha gobolkaa degan ma ayaga keligoodaa koodada geen keenay marwo sahra maxamed cali samatar wasiirka haweenka iyo xuquulinsaanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo sida aad maqlayseenba si weyn uga hadlaysay haweenka iyo tirada ay ku yeelanayaan
golayaasha dowladda ee dalka. waxaana ay ugu dambeysay barnaamijkii dabagalka wararka ee televishinka Universal ee caawa sida toosa idinkaga imaanaya studiyaha televishinka ee magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada, barnaamijkan intuu socday waxaa ka caawinayay Guuleed Cabdisalaad Qaaray oo jooga studiyahan, iyo weliba London uu joogo Cali Naaji. Cali Nuur Salaad ayaa soo saaray anigu Cali Baashiya, waan idiin la socodsiinayay. waxaan u mahadcelinayaa wasiirkii wasaaradda ee nagala qayb galay barnaamijka. tan intaanu barnaamijkan mid la mid ah kulmi doono, waxaanu idin leenahay amaan Allah.